waa suuqa sisinta ee degmada Johar. Xilligan kama hadlayo sida ay suuqu u soo gasho iyo sida loo bixiyo. Ujeedkayga waa inaan ka hadlaa xaaladda ka jirta suuqa, maadaama ay biyo jareen afarta jiho ee magaalada laga soo galo. Waxaana makarafoonka warbaahinta City aan la dhexqaaday qaar ka mid ah ganacsatada, xamaalatada, iyo dalaalada qaar ee ka shaqeeya suuqan muhiimka u ah gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxayna ka waramayaan dhibaatada suuqa soo wajahday kadib fatahaad uu sameeyey wabiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Magaalada Johar way xiran tahay, afarta gees way ka xiran tahay. Waqooyi biyo baa gooyay, Koonfurna biyo baa gooyay, dadka ku jira go'doon bay ku jiraan. Saaca suuqa sinta wax ka jira male. Beeci suuqan wuxuu noqday baabuurtii xamar ebel waxay ku qaadi jireen $4, maanta waxay noqdeen $8 inay ku qaadaan. Wixii suuqa soo gali lahaa, wixii ka bixi lahaa magaalada isku xiran tahay. Dadkii mataqaanaa oo adeeg u soo doonay, Johar u soo doonay oo tuulooyinka deganay, waxay ku soo mataqaanaa soo raacaan doon. Sisintana doon lama soo saari karo, waa qoyanta. Hadday qoydana qalaas ay noqonaysaa. Ninkii wuxuu tacbaayay oo shinsi ku shinsanayay, haddii ay qoydana dhibkeeday leedahay. Hadda hadalhaynta ugu weyn Johar, ganacsiga wuxuu ka jiraa suuqa sinta. Waxay leeyihiin ganacsatadii, maadaama aan xamar ka soo baxnay Johar-na ee sin aalin, hadda maxaa sameynaa? Waxay ku qasbiyeen marka dadka qaar waxay leeyihiin sisinta meeshay kugu odoosan tahay inaan mataqaana doon u raacno. Meela isku waxaysana male, nimankaani xamaali unukaysasina haadinay, waxaa haysana male, suuqaana iska joognaa ganacsi minihi, meeshii sisintana ay soo galeysin biyo 4 qablood ka xiri. Biyahaa siinaal soo tali lahaay oo naal xirxiri lahaay. Madaxweynihii anoo doodo, anoo codeeyo, waxaa iska haysana male. Xamar wixii kasoo gala lahaay eber waa wax noo soo galo, makoolay 12,000 lagado haayay. Kiilo bariis 17,000, bur 17,000. Waxaa haysanana male, yaa koonba galay 12,000, yaa madaxweyne wixii naas noolay anoo soo codeeyo. Magaalada dhexdeeda waxaan ku joognaa go'doon waayo, biyaana go'doomiye alxamdulillah rabbil caalamiin shukri. Roobka horta ilaaha noo keenay, ilaahana ka baryayne alxamdulillah. Waxaa noogu darsooma biyihii webiga. Guryaha aan ku jirna kiniga qarkiisa aan saarnaa biyaha, aan ku jirna buqutaa nagu soo buqato guryaha. Waxaan ku ir biyaha waa ku dhex jirnaa, isku dhex jirnaa le biyaha unagu waas dhex fadhinaa. Sisinta waxaan gadoynaa koombada 16,700 aan gadoynaa. Waxaan naga gadanayna male, dadkii naga gadanayo baadiyaha ka imaanaya waa go'doomeen, ma wax noo soo gali kara malaha. Wax soo gali kara oo hadda wax naga gadan kara oo baadiyaha magii hore waa isku dhaqneed, baladkii baadiyaha isku xirnaayeen. Wax soo galaayo oo wax gadanaya male hadda. Anaku le iska dhex fadhin, anaku le wax badeecada, anaku le faraha ku hahayn alxamdulillah rabbil caalamiin shukri. Wax oo dhaqaale oo hadda oo masaacas aan sheegi karna malaha. Si aan u fadhin haddana waa xaroonaynaa le, waa aruursanaynaa le, haddana waa imaanaynaa ilaa meeshaahay u baranaye xirfadda inay ay noqotay. Marka alxamdulillah soo ilaahay ka dhiga doona ilaahay u taala. Maamulka Hil Shabeel alxamdulillah rabbil caalamiin shukri. Walaalahayna waa hadday wax awoodana waxay noo awoodaan ay nagu tabarucaadi karaan, waa u baahanahay walaalahayna. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City magaalada Johar.